saraakiil ka socda qaramada midoobay iyo weliba sidoo kale saraakiil ka socda ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta kormeer ku tagay xabsiga dhexe ee gobolka Hiiraan ee dowladda goboleedka Hirshabeelle. Kormeerkan ayaa ahaa ujeedkiisa, sidii saraakiisha qaramada midoobay sheegeen, oo kulkulida xaaladda ka jirta xabsiga dhexe iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin maxaabiista ku xiran xabsiga oo xilligan uu ka muuqdo burbur baahsan, iyo weliba sidoo kale dayac dhinaca xuquuqda ah sida ay saraakiisha ay sheegeen ayaa waxa wafdiga qaramada midoobay ugu warbixiyay taliyaha qaybta ciidanka asluubta gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, Koreneel Faarax Cilmi Mucow. Dib loo timaado oo ama hay-ada amaamu waxayna waxbay riifinjiyaan waana naga tagaan. Xabsigana wuxuu u baahan yahay dhisme xoog leh. Haddii xabsi weyn oo ama laba dabaqa ama saddex dabaqa aan la dhisi karin, wuxuu u baahan yahay inaad dayactir xoog leh. Mas-uuliyihiisa waa eber, ceelku waa jabsan yahay, waa burbursan yahay, matoorkii biyaha waa halaysan yahay. Sidoo kale taliyaha asluubta Hirshabeelle Cadaawe Cali Nuur oo isagana goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay jiraan baahiyo kala duwan oo ay qabaan maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee gobolka Hiiraan. Maanta meeshaan tagana waa xabsigii Hiiraan, xabsiga magaalada Baladweyne. Waan aragtay indhihii aan ku arkay suuq yaal, waa xabsi aan bini'aadan maanta ku noolaan karin. Waa xabsi bini'aadanka loo galaayo u qabo, aanu ku habboonayn qofkii bini'aadanka la keeni lahaa in macnaha maanta uu ku noolaado meel uu ku noolaado maaha. Marka maanta waxaan codsanaynaa inta maanta caalamka ama beesha caalamka ama UN-ka iyo hay-adaha kale oo madax bannaan ama dowladda federaalka ama dowladda Hirshabeelle, maamulka magaalada Baladweyne iyo gobolkaba, waxaan ka codsanaynaa inay aragti u yeeshaan xabsigaas oo waxa uu maanta wax laga bedelo. Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhanka siyaasadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdul oo goobta ka hadlay ayaa sheegay, sidii aan hore ugu badan dadka inay soo kormeeraan xabsiyadu in laga bedelo wax loo qabto wax wanaagsan wax qaban muuqda. Waxa ugu yar ay u baahan yihiin maanta waa dareemi kartaan dadkan ee ku sugan xabsiga iyo ammaan taliyuhu qaybtu iyo taliyaha labada gobol waxa ay sheegeen anoo ka wakiil ah maamulka heer gobol iyo heer degmo inay u baahan ma haystaan dhar, ma haystaan waxyaabo kale oo markii ay sameyn lahayeen freshmenti kubadihii yararka meelihii lagu dheeli lahaa, meelihii xabsiga lagu maaweelin lahaa, ma haystaan masjidkii marka heer gobol iyo heer degmo. Waxa aan anagu tabarteen ay tahayna inaan ka kaabno waxyaabaha yararka ah, jikooyinkii waxyaabihii lagu shidi lahaa iyo waxyaabaha kale awoodna inaan aada ugu kaabno. Idinkana waa xaramnaa in wax araaloha u qaban kartaan sida ugu dhaqsiyaha badan aad qabataan. Waan idinka mahadcelinaa juhdigii waqtiga lagu jiro aad ugu soo horteen inaad soo gaartaan. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka asluubta gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xoolo nool ku wareejiyay xabsiga dhexe ee gobolka Hiiraan, xoolahaas oo loogu talagalay inay maanta qaada ka dhigtaan maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe. Cabdiftaax Cabdullaahi Yuusuf, Cabdiftaax Yare, Badaas 24 TV, gudaha magaalada Baladweyne.